maalmihii u dambeeyay waxaa soo baxayay warar sheegaya inuu iscasilayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland. Haddaba arrintaasi waxaa war saxaafadeed ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. War saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid ah qaybta warqabadka ee telefishanka Star soo gaaray waxa uu qornaa sidan: wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxay beeninaysaa in aanay waxba ka jirin iscasilaad la sheegay inuu iscasilayo wasiir Sacad Cali Shire oo maalmihii u dambeeyay baa lagu yidhi war saxaafadeedka ay warbaahintu ka hadlaysay. Sidaasi darteed warkaasi waa mid aan sal iyo raatoonna lahayn ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda warkani ka soo saartay.